kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kugu horreysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Magaalada Xamar ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa dhowaan soo gaaray wafdi sirdoon ah oo kulamo gaargaara la qaatay xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sirdoonka dalalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, saraakiil ka socday ayaana maalmo ka hor safar aan la shaacinin ku yimid magaalada Muqdisho. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka socdaalkooda ay ahaayeen in ay taageeraan hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya. Waxay la kulmeen sida la sheegay wafdigan taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaje Daahir xubno la shaqeeya, maadaama isagu uu dalka ka maqnaa. Warar aan la xaqiijinin ayaa sheegaya in dalalka carbeed ay ku loolamayaan sidii ay galaangal ugu yeelan lahaayeen siyaasadda Soomaaliya iyo weliba dhinaca amniga. Waxay Sacuudiga iyo Imaaraadka doonayaan inay soo wareejiyaan taageerada fila Soomaaliya ay siisa Qatar, oo ay aad isku fahmeen ayna macquul tahay in xukuumadda Dooxa hesho fursado badan oo mashaariic laga fuliyo Soomaaliya. Ilo wareejyo kale ayaa sheegaya inuusan ku qancin Fahad Yaasiin sirdoon ka yimid magaalada Muqdisho, maadaama isagu uu saaxiib dhow la yahay dalka Qatar oo uu sirdoonkooda xiriir kala dhexeeyo. Dhanka kale, booliska magaalada Fort Bend County ee gobolka Texas ee dalka Mareykanka ayaa xabsiga u taxaabay nin wadaad ahaa oo caruurta Soomaalida iyo kuwa Muslimka qur-aanku bari jiray qaybo ka tirsan gobolka Texas. Ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Cumar Cali, oo da'diisu ay ahayd 19 jir, ayaa lagu eedeeyey inuu faraxumeyn jiray caruurta uu qur-aanka ku baro guryahooda iyadoo aysan waalidiintii dhashay aysan ag joogin. Imaam Maxamed ayaa ah wadaad caan uga ah gobolka Texas iyo guud ahaan dalka Mareykanka, waxa uuna ahaa wadaad iyo imaam masjid oo aad loo tixgeliyo dadkana ay ku qabeen kalsooni keentay in caruurtooda ay ku aaminaan. Booliiska Mareykanka ayaa sheegay inay wadeen baaritaano muddo bilooyin ah. Markii ugu horreysay oo ay booliiska ka shakiyeen Imaam Maxamed waxa ay ahayd markii uu dalka Mareykanka soo galay sanadii 2013. Hadalka dhiilada leh ee ka soo yeeri booliiska Mareykanka ayaa naxdin iyo cabsi ka dhexdhaliyay jaaliyadda Muslimka ah ee ku dhaqan gobolka Texas iyo guud ahaan dalka Mareykanka. Dhanka kale, qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa sameeyey iskuday qalalaaso siyaasadeed ay ugu abuurayaan kaasoo loogu soo horjeeda madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geeli Xaab, kaasoo ku aadan doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Siyaasi Maxamed Cali Ruush oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Galmudug oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madaxweyne Xaab uusan ishortaagi karin doorashada dhulsamareeb ka dhacaysa. Dhanka kale, madaxweyne Xaab ayaa ku goodiyey inuu talaabacad ka qaadi doono siyaasiyiinta uu ku tilmaamay inay u shaqeeyaan Xasan Cali Qayre. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geeli Xaab ayaa dhawaan ka hadlay khilaafka xoogan ee soo kala dhexgalay isaga iyo dowladda federaalka ee ku aadan geedi socodka doorashada Galmudug. Madaxweynaha ayaa wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka baxday heshiiskii ay wada gaareen ee ahaa inay isla wadaan dhismaha maamulka cusub ee Galmudug, balse uu heshiiskaasi ka fuli waayay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sida ilaa iyo hadda wax u socdaan waa qaabkii uu u dejiyey qorshe ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo hanqaltaag ballaaran ugu jira doorashada 2020 Soomaaliya ka dhacaysa. Ololaha doorashada ayaa hadda socda oo siyaasi walbaba uu rabo in ay libinta xaggiisa soo marto. Madaxda dalka ugu sareysa xilligan dhankooda dab yar ma shidayaan, oo waxaa la dhowrayaa weli xisbigii weynaa ee lasii balamiyey sanadii hore ee 2019. Inkastoo Khayre iyo Farmaajo ay isgarab ordayaan, mid walbana uu rabo madaxweynaha Soomaaliya inuu isu soo taago 2020. Haddana mucaaradka ayaa midowgii ay sameeyeen bilo ka hor kala dhantaal u muuqda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa dhammaadka sanadkii hore hogaamiye loogu doortay madasha xisbiyada qaran ee dalka. Xisbiyo mucaaradka dowladda u badan ayaa ku bahoobay madasha, hase ahaatee hanaankii lagu dhidbay waxay madasha u muuqataa mid ka baydhay. Himilo qaran oo si gaar ah Shariif Sheekh Axmed u hoostago ayaa danaha siyaasadeed iyo ololaha ugu jiro, taas oo gadaal ka toogasho ku ah siyaasiyiin badan. Xubnaha dhabarka toogashada ay saameynaysa waxaa ku jira Xasan Sheekh Maxamuud oo xisbigiisa UPD ay inta badan fadhiid ka noqdeen shaqadii ay qaban jireen tan iyo aasaasitaankii madasha xisbiyada qaran. Sheekh Shariif ayaa laba jibaaray socdaalada dalalka caalamka uu ku marayo si uu yoolkiisa madaxtinimada guul ugu keeno 2020, isagoo haatan kulamo siyaasadeed iyo taageero raadin ka wada magaalada London iyo magaalooyinka kale ee dalka Ingiriiska. Mala sii saadaalin kara cidda ku soo bixi doonta madaxweynaha Soomaaliya ee 2020, iyadoo ay khawaamuur dhowr ah ay hami ka leeyihiin inay doorashadaasi galaan. Dhanka kale, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya ayaa waxa weerar dhanka afka ah uu ku qaaday madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geeli Xaab, kaas oo dadaal ah dhisidda Galmudug ka wada magaalada Gaalkaxyo ee gobolka Mudug. Fiqi ayaa waxa uu si cad u sheegay in aanan laga hor imaan karin howlaha ka socda magaalada dhuusamareen oo ay garwadeenka ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ah dhisidda Galmudug mideysan oo loo dhan yahay. Sida ay sheegayaan madaxda dowladda ee ku sugan magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, Fiqi ayaa waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doortay deegaanada Galmudug. Waxaa sidoo kale uu ka mid yahay xildhibaanada runta indhaha ka saara madaxda nabad iyo nolol ee fila Soomaaliya ka shaqeysa, waxaase markan uu weeraray Xaaf oo uu ugu baaqay in uu ka taliyo aayaha shacabka Galmudug. Dhanka kale, xaaladda siyaasadda dalka Itoobiya ayaa faraha ka sii baxaysa
كدي مركي رئيس الوزارة أبي أحمد أو كوفا شلمي إن أو مدى سياسيين تدالك إيتوبيا وحا أو هوري أولمي سياسيين تقومية دو أو كسو جيدي أورمادا هادنا وحا أولمي حزبي دالك هوري أسو حكومي أي تي بي الأف شير لابو مالين أسو عدي أو أي كوحدة تي بي الأف كو قبتين مقالة دا مقالة إيا حرونت إسماع ملكة تيغريغا أيا لغوغو آمي إن إسان تي بي الأف إسان ويلغو دكو بيري دونين حزبي أو وتا أبي أحمد أي إي بي بي warka soo baxay gudiga fulinta ee xisbiga TPLF ayaa lagu sheegay in ay ka soo horjeesteen u biiritaanka xisbiga cusub oo ku dhawaaqay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayagoo sheegay inaysan wax dana ugu jirin TPLF iyo guud ahaan shacabka ay ka soo jeedaan ay qoomiyadda Tigreega diidmada shacabka reer Tigree ay ku diideen in xisbigooda TPLF uu ku biiray EPP ayaa xaqiijinaysa in Abiy Ahmed uusan marnaba ku guuleysan doonin doorashada dalka Ethiopia lagu wada inay ka dhacdo bisha Maajo ee sanadkani TPLF ayaa sheegtay in ujeedada Abiy Ahmed uu ka leeyahay EPP ay tahay إن قبي أهم بلا ترتير النظام كفيدراليسم كا سيدي أي حكومة دا أبي أحمد أبو دود أسي حوغيزتو إيا إن دالك إيقا عانتو كوليكتو تاسو حاليسكو آتيك ريغ إيا قومي داها كالي أبي أحمد أي حالة دو كوحن تحي إيا دو آن لوغين هالكو أوكو دامان دون حزب جيسا إي بي بي دانك كلمة دحوين فرماجو أوكار كيسا سياسة دات هوري أسارتي أبي أحمد أيا إسنا ميل عدلا سو إستاغي ما دام أبي أحمد أو سيدد بن أغفرتي فرماجو أو أوكا غاري دانيهي سجار كا xisad balaaran ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirta qaybo kamida gobolka Shabeelaha dhexe taasii oo dad badani ay ka cabsii qabaan in la isfarasaaro waxay ka dambeysay arintan ka cabsanaanta ah markii la sheegay in ciidamada xoogga dalka gaar ahaan kuwa loo yaqaan gorgor loo diray dhawaan degmada Raageceele ee gobolka Shabeelaha dhexe General Udwa Yusuf Raage taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu amray in uu soo xiro Colonel Cismaan Abshir Umar oo loo yaqaan Masdile taliyaha Udwa ayaa kaashanaya madaxweyne ku xigeenka Hir Shabeelle Ali Guudlaawe Hussein iyadoo xafiiska ra'iisul wasaarahan uu amar ku bixiyay soo xirada sarkaalkaasi ciidamada waxsan Colonel Masdile ayaa hadda ku sugan Raageceele waxa uuna ka mid ahaa sarkaalkani ciidamadii qabtay deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeelaha Hoose waxa la sheegay inuu aad ugu dhidhiyo qorshe dawladda Soomaaliya ay ku doonaysay in ay ugu duusho senator Muuse Suudiye Luxu oo ka tirsan aqalka sare oo igu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee Mirnaayo dhaqdhaqaaqii ciidan oo iska soo horjeeda ayaa la soo sheegayaa inay ka jiraan saacadihii la soo dhaafay degmada Raageceele isagoo Colonel Masdile ku hanjabay inuu isdifaaci doono hadii la soo weeraro warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in Muuse Suudiye Luxu uu telefoon kula hadlay Colonelkan uuna ka dalbaday ciidan difaaca isna uu ka aqbalay senatorka waxa lagu jiraa gabagabadii xukunka Farmaajo waxa uuna wacad ku maray hadii uu kursiga waayo in aysan dowlad dambe sii jiri doonin guud ahaan inta ayaynu ku soo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media wixii warar dheeraad ah ama sira qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah u heli kartaa shabakadda Sirta Media.